guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubaland ayaa u jawaabay warqad qaramada midoobay ka soo baxday wakiilkeeda gaarka ah James Wan waxaana warqadaasi ahayd inaani ku filnin muddo kordhinta loo sameeyay waqtiga is diiwaan gelin karaan musharaxiinta gudoodsan ama aan ku qanacsanayn guddiga sida wax u wadaan ee xildhoonka ah waxana guddigu sheegay inaysan ka dib marin maalmihii ay ku dareenaya ilaa 22-ka bishan gudoomiyaha guddigaas ayaa wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay arrimaha Soomaali u qaabilsan James Wan u sheegay in Jubaland guddigeeda aysan muddo kale oo dheeraada ay tanaasul aysan sameyn doonin doorashada waqtiga loogu talagalay ee 22-ka bishan Agoosto ah aysan ka dib mari doon arintaas waxay abuureysaa walaac waxa sadaba yaala digniino hore u soo saareen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaramada midoobay wakiilkeeda gaarka ah haddaba sidee xal lagu heli karaa waa dhinacyadan hadii doorashadan qabtaan maxay u noqon karaa madaxweynaha cusub ee la dooran doono miyuu go'doon gali doonaa waxaan su'aalahaasi aan weydiiyay wasiir hore Cabdikariin Nuur Xaashi Doobeere maslaha culaysaha hadda la soo saaraya oo moogtay dawladdu federaalka Soomaaliya meel bay iska taagtay haddana waxa si lamid ah sida dawladda culays kale xog loo saaraya beesha caalamka gaar ahaan UN ka aad su'aalo kale ugu weydiiyay gudiga dalabaad xog leena hordhigay dawladda aan arsan waxa fiican lahayd iyadoo naftirkeed markay raqaan leen calaasan leen siyaasiyiinta madaxda ku markay helaan fursad u ma fiiriyaan xeerarka shucuudda wadanka u qoran maalintii waxa weeye siday markay isleeyeen waa fursad ku heli karaan inay ka shaqeeyaan inta dadka aan kala istiidiyo joogan ayaga oo macallin oo si ayaga dawladda dhexe ay u dhaqmay halkan ay u hadda dabaqayaan marka waxaan leeyahay inay dawladda ka badiso saxmaan qofka bilaadanka ay arshan macallin wana raji balaara hawlo kulli wana hoggaamiye inuu soo soo baxay in kala soo baxana kulli waxay ku garantahay maalintii bulshada meesha deegan iyo maalintii ay codkooda siiyaan marka ana waxaan dhihi lahaa in qolana waxay ay soo saartay sida quraanka loo fiiriyo la yiraahdo maartay corporation shift ku yaalay ka tagtan iyo hoos dhowad qordi ka dhigtay la yiraahdo qolana ay calaashan sharciga isaga ka furnaatay si doonta ay ka yeeshaan ma isaamaxayso marka dawladda dhexe waxaan hadda u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay maartay culayska maroojinta ka biiso qofka bini'aadamka waxaa fiican in maartay la tuso lahaajal iyo kalsooni wax wada lahaansho laakiin haddii loo tuso maartay qofkan in maartay birta si gooni loogu gudo hadda say waxa weeye waxa ku hareeraysan oo dhan ilaaliya u gacan gala waxa weeye ama Itoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama mucaaradkan kala duwan u qaadnaa waxaasoo dhan waxay noqonaa bay marka waxaa fiican lahayd in qof la sii toogay waxa ka fiican in maartay laakiin wasiir maxaa keenaya in musharaxiintii iyo siyaasiyiintii gudaha dalka dawladdi federaalka beeshi caalamka isaga ay farkooda fiiqaan laftiga soo meesha culays muujin maysan u jiray qaad aniga waxaan aaminsanahay xamdulillahi sir oo wax ku wada ma ahan calaashaasi waa si aan ugu soo shaqeeyay dawladda naftirkeed markii ay soo waxay fursad ka helay gacanta gashataa waa tan dhahay asaguna sidoo kale u sameeyay marka dayaga macallin ugu ahay la yaabin haddaba anaga markii calaashaan ay geeyeen lafta garow waa joognay sagwaa tigeenayeen waxa hadda garan uu ka socdaa oo soo nahay waxa ay rabeen inay hadda ka soo jibaan marka dawladdu calaashaan
hala shaqeysa wixii soo baxay arashan hadii fursad keen karta dibad bumaar jeel fadhimeen laakiin waxa way arashan in ayagu wixii ku tumanayaan oo markay doonaysay dareen u dhigaayaan ay arashan nin ku dhaanimnaan ma taaban kartay saxmaan sababta ay u macallay marka hadii dawladdi ay tiri aqoonsan mayno si walba ay dan gaar u yeelato ama dan guud ka dhigato waxeed dalka ayada dawladka haday aqoonsigi kala laabanayso oo ay international community gina ay leeyeen aqoonsan mayno wixii aan sharci ahayn ee Jubaland ka yimaado dalabaadna ay muujiyeen oo laga dhaga adeegi muxuu noqon kara doorasho Jubaland ka dhacday madaxweyne la doortay duu isaga soo baxay haday qof kale timaadaba horta dowladan hadda maandeeyti waqtigii waa iska dhulun yahay waxaan u maleynaa hadda sanad iyo wax la mid ah waxaan ka badeynaa qotiga ka dhiman haddii hadda ay ku adkaystaan dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha ee qoysta ay in qoysadii dad ay ku adkaystaan waxa weeye sideedii ku sii jiraysaa Jubaland fursado dhaqaale iyo maaratay iyo qarashaad iyo dekada iyo alaab iyo waa haysta waa nooc iska jamaaday inay noqonaysa oo maaratay arashan inay markaas cid kale imaanaysaan ay iyagu maaratay wal xaar u sii sameeyaan oo waxay noqonaysaa ay qalaanka loo qalayo si loo kala doonto sababta Jubaland meel fudud ma ahan ninkan hadda madaxweynaha ka ahna nin fudud ma ahan waa nin maaratay meelo badan ku xiran runtii waxaan leeyahay waxa la gacantaadan deegaankani waa la booqadaa xamdadoodi hadda jaaniskiisu ma fududaan isleeyahay in lala oleydo waxaa ka faanin la soo dhaweeyey